magaalada ceenab ee xarunta gobolka sanaar waxaa ku yaala xarun dhinaca akhriska iyo qoraalka oo lagu magacdaray hangool. Xaruntani oo ay aasaaseen dhalinyaro aqoonyahana oo kasoo jeeda gobolka sanaar islamarkaasina ay gudoomiye ka tahay sacda saciid bare ayaa warbaahinta qaranka jamhuuriyadda somaliland oo booqatay waxay halkaasi kula kulantay dhalinyaro aad u tira badan kuwaasoo ka faa'iidaysanaya bugta kala duwan ee goobtaasi taalla. waxaana dhalinyaradan ay noo sheegeen inay joogteeyaan islamarkaasina markasta ay tagaan xaruntani si ay uga faa'iidaystaan bugta tirada badan ee iyadu goobtani taalla islamarkaasina ay ku duugan yihiin aqoonta aadka u tirada badan, waxayna noga warrameen faa'iidooyinka kala duwan ay leedahay akhriska culunta kala duwan ee bugtani. waxayna baaq u direen aqoonyahanka iyo weliba qurbajooga kala duwan ee gobolkani kasoo jeeda. halkan waa laabrariga magaalada caynaba, waxaa runtiina adiga akhriska iyo qoraalka ee hangool runtii waa madal wax lagu akhristo. bartani waxay u furan tahay maxay tahay runtii dhalinyarta gobolka Saraar. waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta gobolka Saraar ee degmada Caynaba inay yimaadaan xaruntooda naadiga akhriska iyo qoraalka ee hangool. inta timaadaana runtii cilmi uun bay ka qaadataa. waxaan mahad celinayaa runtii cid kasta oo naadigan akhriska iyo qoraalka ee hangool gacan qabatay. ugu horeeyo radyahanka caanka Jaa Maxamed Aadan Jaa Karaaciin uu ku xigo gudoomiyaha naadiga maktabadda iyo naadiga akhriska iyo qoraalka ee Berbera. waxaan mahad celinayaa caynaashe oo isaguna ka mid ah dhalinyartii gobolka Saraar ee degmada Caynaba wax ku baratay ee ku nooleyd oo isaguna bugaag soo gaarsiiyey bariya dhaweyd ee laabrariga Caynaba. waxaan baaq u dirayaa ay cid kasta oo daraysa akhriska iyo qoraalka, waxaan baaq u dirayaa jaaliyadda gobolka oon leeyahay naadiga akhriska iyo qoraalka hangool gobolkii laabrari buu yeeshay, gobolkii maktabad buu yeeshay. wuu idii baahan yahay in la horumariyo, u baahan yahay, wuxuu baahan yahay qalabad iyo fara badan iyo bugaag fara badan buu baahan yahay runtii. marka waxaan idinka codsanaynaa cid kasta oo akhriska iyo qoraalka danaysa inay runtii laabrarigooda soo xusaan. maanta waxaan ku suganahay xarunta akhriska iyo qoraalka magaalada Caynaba, khaasatan naadiga akhriska iyo qoraalka ee hangool. runtii naadigan intii laga aasaasay magaalada Caynaba intuu ka jiray waxyaaba badan ba ka bedelay aqoonta magaalada Caynaba. xaqiiqatan dhalinyarada magaalada Caynaba ma heli jirin meel isugu yimaadaan ama wax ku akhristaan, laakiin waxaa ka daboolay baahida naadigan akhriska iyo qoraalka ee hangool. anigu runtii dhalinyarada meesha wax ku akhristaan ka mid ahay. toddobaadkii waan imaadaa, toddobaadkii laba jeer aan imaadaa ama maalin baan imaadaa, inta badan khamiista iyo jimcaha ayaan imaadnaa. kulli runtii waxyaaba badan baa nooga kordhay cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta ururkan ama naadigan akhriska iyo qoraalka. waan mahad celinayna. mahadda koowaad waxa leh Allah subxaanahu watacaala. marka labaad waxaan halkan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan dhalinyaradii ka qayb qaadatay. waxaan kale ku xusiinayaa gudoomiyihii ururka hangool Sacda Saciid Barre. kolley akhrisku aad iyo aad buu muhiim yahay, mahmaahyo badan baa akhrisku soo aroora oo ay ka mid yihiin ama aynu ku akhrisku waa sallaanka ama jaranjarada aynu ku gaari karno horumar la taaban karo. marka waxaan ku aad iyo aad ugu bogaadinayaa ama aan uga adkeynayaa dhalinyarada gobolka Saraar gaar ahaan degmada Caynaba in ay soo xoojiyaan akhriska, ku dadaalaan, aad iyo aadna ugu dadaalaan. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saxaafadan ugu soo booqatay galabtageedna halkan naadiga akhriska qoraalka ee hangool. annagoo dhalinyarada magaalada Caynaba waxaa marka ku horeysa waxaan maleynaynaa ardiyanka caanka Jaa Maxamed Aadan Jaa Karaaciin oo ka qayb qaatay isaguna halkan iyo weliba sidugaha barakayaasha gobolka saaxiib Cali Hashim Xadi Cadiid oo isaguna soo gaarsiiyey bugaag aad u tiro badan halkan. waxaan leenahay laakiin dhalinyarada kale ee gobolkaydana ku maqan inay saasoo kale ka qayb qaataan naadiga akhriska qoraalka. dhalinyarada kale magaalada joogtana waxaan leenahay inay iyaguna soo camiraan meesha oo yimaadaan meeshana la soo camiro. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.